الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا ظرفة عين أو أقل من ذلك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها شرفت له ملك استواجوك تانيني هورفورد إذا هي مسافة فوق انت ايغار كي سبا وحان ديكو السلام سلامتا اسلام كا ملك استواجوك تان الله يدكو حفظيو علماء مساجد كي يقود دي سو أباب شيء موضوع عن إيهو هدي الله إلا هدو دوردن إيا قونتن لقدبين إيهو وحي أحولين جمع شرفت له دواقا مغليا إن لغهد له عذر إيا آفو عالم كأوردن سيقود أسامة يسي oo adduunka aan oran karo malaa meel ka badbaaday ma jirto. Laakiin waxaa lagu kala horeeyaa sida looga baraarugsan yahay iyo sida loola dagaalamayo ayaa lagu kala horeeyaa mooyaane. Adduunyada meel ka bad qabta oo xanuunkani aanu saamaynin ma jiro. Xanuunkan waxa weeyaan waa xanuunka ka dhasha isticmaalka mukhadaraadka. Waxaan uga jeedaa waa maadooyinka maskaxda iyo maanka ka awood bata oo qofka bini'aadmiga ah sidii saxda ahayd uu u fikiri lahaa si aan ahayn u leexin kara. Mawduucan baahi badan baa loo qabay siiba xaafadeennan. Waxaad mooddaa ayaamahan dambe daadxoortii oo dhan in lagu soo moosay jihadan. Sida laga warqabo ama dad badan ay og yihiin, waxyaalahan mukhadiraadka ah ee arlada lagu soo ibaaxeeyey ee lagu soo fasaxay, maraakiista ugu badan ay kula soo eertaan oo ay ka qaybiyaan, waxaa la tilmaamayaa inay xaafadeennan tahay. Sidaa darteed waxaa muhiim noqotay in laga wacyigeliyo oo loo tilmaamo waalidiintuna inay arrintaa ku baraarugaan, da'yartuna ay ka gaashaantaan dhibaatada uu keeni karo xanuunka mukhadaraadka iyo maadooyinkan la isticmaalay mukhadaraadka ah isticmaalkooda. Waa mawduuc aynu aad ugu baahannahay, waa mawduuc inaynu iska kaashanno haddaynu nahay waalidiinta, inaynu iska kaashanno wax iska weydiino in aynu badbaadin karno da'yarteena iyo caruurteena waa shay muhiim ah. Waxaan sidaa u leeyahay, dadka waayeelka ahi way adag tahay ama waa wax naadir ah ruux 40 jirihii inuu ku qalqaaliyo isagoo 40 jir ah ama ka weyn oo ayniga isagoo ah inuu khamri iyo mukhadaraad iyo wax la mida inuu bilaabo waa masalo aad iyo aad u naadir oo dhif iyo naadir ku timaada. Laakiin sida badan waxa u nugul oo u nugul da'yarta u nugul in ay mukhadaraadka si sahlan ay u bartaan. Laba sababoodba way u fududeeyaan da'yarta inay mukhadaraadka bartaan. Sababka ugu horeeya ee kow ah waxa weeyaan alfaraakh, chaaniska iyo fursadda waqtigooda oo dhan ay haystaan. Ilmaha gurigooda ku nool da'du doonaba ha ahaadee 24 saac gabal dhac iyo waagii soo gudutaba waqtigii 24 saac isagaa iska leh,
qaabku doono markaa isagu ha u maamulo biil lagama rabo mas-uuliyad kale ma saara wax allaaliya wuxuu ka fikirayaa ma jirto haddaan la jihaynin firaaqadaasi waxay u fududaysaa ilmaha inuu albaab kasta inuu garaaci karo oo aanu waayo arag u ahayn masalan de qofka waayeelka ah cimrigiisa 24 saac weeyaan maalintii waxaa laga yaabaa waalidku 4 saacadood ama 5 saacadood uu ka seexanayo mooyaane inta kale ee waqtigiisa soo hadhay oo dhan mas-uuliyaad saaran ayuu ku dabaraa firaaqaba ma leh waalid baadu imanaysaa hawshaasaan kaa rabaa wuxuu leeyahay waqti kuuma heli karo barnaamijkaasi isugaya waqtigii waalidku iyo waqtigii dadka waayeelki waa macmuur lidaalik chaans ba u heli maayo inuu qalqaalinimo dambe uu dib ugu laabto laakiin wiilka yari isagu 24-kiisii saac firaaqu haystaa sidaa darteed baa wuxuu odhan jiray sayidina cumar radiallahu tacaala canhu waardaa tacallamuu qabla an tasuudu tacallamuu qabla an tasuudu waxbarta intaan mas-uuliyadi idin fuulin waxbarta intaan mas-uuliyadi idin fuulin marka haddii ruuxu mas-uuliyaadka iyo qorshaha nolosha uu ku bato waxaa ka yaraada firaaqa ka yaraada hadduu firaaqu ka yaraadana waqtigiisu meel munaasaba ayuu inta badan ku baxaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam firaaqa aad iyo aad buu uga digay in waqtiga firaaqa alla buuxiyo marka waalidkay tahay in ilmaha uu u qorsheeyo waqtiga inuu u buuxiyo xukuumadaha waqtiga mas-uulka ka ah ubadkiiyo dhallinyarada ayay tahay inay waqtiga dhallinyarada ay firaaqa ka buuxiyaan ama haddii alla yidhaahdo siminaar ha loo furo ama aqoon isweydaarsi ha loo furo ama garoomo bilaashah oo dhallinyaradu ay ku maaweelato oo waqtiyada qaarkood ay haddii alla yidhaahdo isticmaalaan ha loo furo ama haddii alla yidhaahdo wax dantooda ah ha lagu jiheeyee dadka waaweyn ee waayo aragga ah bay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay ka fakaraan inay haddii alla yidhaahdo da'yartu aanay ku dhicin waqti faraaqa nicmataani maqbuudun wuxuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam laba nicmo waa lagu kadsoomaa as-saxatu waalfaraaq ruuxa hadduu caafimaad qabo caafimaadku waa taaj madaxa kuu saaran taajkaa waxa keliya arka ninka sariirta xanuun ugu jiifa ee maxaan ku dhaa xanuunayo ayaa garan kara qiimaha caafimaadku leeyahay firaaqadana waxaa garanaya ninka mashquulsan ama ruuxa mashquulsan marka aada iyo aada bay ugu dadaaleen acdaada iyo cadowgu inay hantaan ama ay kasbadaan da'yarta ummadaha caalamka aynu ognahay waxaa dhaca mararka qaarkood dagaalo layskula dagaalamo waxyaalaha maandooriyaha abaa la isticmaalaa dagaal 3-4 sanadood iyo dheeraad dhex socday Ingiriiska iyo China oo la baxay xarbul afyuun dagaalkii lagu dagaalamayay maandooriyaha ayaa adduunyada soo maray waa dagaal qarsoon oo aan dowladda kula dagaalamaysa wax qarash oo kaga baxaya inuu qarash ka soo galo mooyaane aanu jirin waa dagaal aan sanqadh lahayn sida rasaasta waa dagaal dooranaya inta waxtarka leh iyo da'da soo kacaysa iyo xoogga cusub ayuu dooranayaa waa dagaal lagu mashquuliyo ummadaha dhaqaalahoodana lagu burburiyo haddii aanay ummaduhu ka feejignaanin qadiyadaasna ummadaha way ka hadhaa waxa lala dagaalamayaana waxa weeye waa garaadka iyo madax iyo maskaxda weeye caqligu waa hibada ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo caqliga iyo garashadu waa hibo Ilaahay bixiyo ta ugu qaalisan waxaan saa u leeyahay ruuxu haddii aanu caqli iyo garaad lahayn uu waalan yahay xataa laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullah lagama rabo waa marfuuca alqalam wax allaaliya wax xisaab ah oo saarani ma jirto caqligaa lagu islaamaa caqligaa ilaahay lagu gartaa
عقلها شرعي لغو كلا صعا عقلها حلاشي حرانت لغو كلا قرطا عقلها أيا لغو قرطا وحي حقال كاقا أيا وحي سكيها أيا وحي عدو كاقا عقلها كو كلا صاريا وما دد حقيقة أهم بنا آدمي أن شرفت كو قارين عقلها حيوان كوحي كدسو عينهم بنا آدمي نوا عقلها عقلها وما دعا لطابا كرين وهذه جرّك أجعل كلا دعوة لقلاه، ما لوجو تجاي عقلك وفديه ولا عقلك واكن، ما تشره، عقلك ما أها ودنهم فقلين يا، إيه، لين عينا بيدحذ أبضن عقلك ما أها، هذه عقلك وكاية هاي، حيوان بضن أو إن جود نواوين باشرة، هو ساقر شذا إيوه، هاي بدو أي صار الله هاي، أيجا أدون كمامول لها، عقلك ما أهان. مرق أي حوجة معها هذو عقلك مرق كتير لها لباحة الدنيا دوتر لها أي مرودي جي أنت حوجة بدن يجينا مقالوا إنك يا أنت والقفقة يو وحلق يا كيمة عقلك معها هدي الله إلى هذا النار يبورنان يوحلم إذا عقلك ما وجوهرت إلى هاي وبحيو أو بنا آدم كشر في ولقد كرمنا بني آدم وحيا لها هذه شارعة وقول لدى قال ما أنا وحويان وقرشد وحويان تلسك قفك بنا آدم وعقلك هذه آد كدوش الدولة هدفك أقوبه الرياوح النقونا يأينا تلسك قبسته هذه تلسك آد قبستنا انت صوحر لي محميات بيكون نقونا يسان روح بنا آدم جا هديك مانك يجر الشدة لجهن تيو وحكست الله يريه وأقبلية عقلكو وشيء أو كوكلا سوعة يقف بنا آدم جيه وحدنتي سعيه وحدنتي سأحين ما ندوريه وشيء لدق على ما جر الشدة قف بنا آدم جا وشيء لباتوين كأنك ورمي دونه قف بنا آدم جا أكوك هنا جيسية شيء أقوب بدن إنا وعوج يستوي ما دون كان عنك ورمينه وحيرات كي يشان وعقلك ما دون كان لفت وده هذه حيوانات كلهم مدرسين إنه إنه أمير بيله أمير بيله يعني سبب تو عقل ماله عقلك أص أمير أصل لكله هي أنا لك شيء كرينين أيها هذنا ما دون كان الاستعمال يا حيرات وين كي يشان أو أي قرشد بدلان وقفك بين آدمك وحوالنا كدقا عقلك قيمة هاله إلهي لغو قراني حقوق ده بين آدمك كقول إيه لغو قراني حق النفط هذا كقول إيه عدكو قراني سو مركة آد إيبسو دولي بعدك العقد هذا كو إيبس طوالي عقلك أقو مركة مسحنا أو مفعنا وحا مركة لغو مارمان قفك بين آدمك إنه تشهد أو إلى شهد عقلك سيجر شديس وحاوقه الرئي كلك إلالي عقلك بنا آدمك وحا حفظي الله تبارك وتعالى رب با إلالي وحوك إلالي وحي الروح بنا آدمك حيوان كوصمر الله وانو حرامي قفك بنا آدمك إنه استعماله وح عقلك الدولماتك أه قرشد الدولماتك أه وحاران وحانو إلهي قرآن كيس كريم كأقول سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويسدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ وح إلهي نوغو الرمين وحيالها ضبنا ذا أبوها وين إيا أسباب توقوه الرئيسة وإبليسك هو أديك سيدوك لدلك ضدك إسجعل إيا وقت اللومسك إيا عبادة لأنت إيا ذكرك إلهي أولا قم مشكوره إيا صلاة أولا قد بدعوه وحا أبوه الرئيبا إلهي الخمر والميسر مركي النبي قال له ويديه صلوات الله وسلامه عليه ما الخمر
نبي الله وا ما حي خمره وحو رسولك ugu jawaabay الخمر ما خامر العقل الخمر ما خامر العقل وقاعده واسعه او لغو غران كرو خمر يوم حاته وح الله عليه وحي مانك اي مسكحده كبا ورويناده ايه هدي الله يراهدو غرشده كلوميه هيرات او ويناته تاسال اورنيا وا خمر وحوري او كلا النبي عليه الصلاه والسلام ما اسكر وكل ما اسكر حرام كل شارع وحي النبي قال ما اسكر كثيره فقليله حرام شيء انتي سيري ايمان دوريتاي انتي سبدني اي انتي سيري ما اسكر كثيره انت بدني هدي مانك وحو دمايسو فقليله حرام انتي سيرنا حرام بين نقونيس سببته او اه ددكو اسكو كرتي اي اسكو دفاع ماهم waxaa laga yaabaa rubuc qaadii qof uu waalayo inaan kiilo dadka qaar kood aanu waalin dadka kala rasistan badan oo kala adkaysi badan laakiin ogow oo hadana daanadii iyo dhibaatadii uu keenay laha ka aan ku saqraaminin dibti uu jirkaaga u geysan la way kugu maqan tahay waa eebo kugu maqan weeye sidaa darteed ba waxaa rasuulkeenu yiri calayhi salaatu wasalaam كل مسكر حرام شيء كذا او وحما ما انك دوريا ما بنانا الا استعمال طريقه سا لو مرى مركه امد لبابينيو مركه روح بين ادم يا غوان غوان كان لا ليهنيو وحا لو مرى مركه هره ان مسكح دي سلام مامولو او ادي الله يراه لا خوبته روح بين ادم جه هدي او مزمن نقضه او ما دوريا لازمو wax allaaliya wuxuu go'aan qaadan karaa ma jiro waana ummul khabaais baa la yiraahdaa maandooriyuhu waa ummul khabaais dambi dhammaantii isaga loo soo maraa dambi dhammaantii isaga sahla dambi dhammaantii isaga fududeeya maandooriyuhu waxaa laga waramaa ummadihii naga horeeyay nin sheekha oo caabida oo haddii alla yiraahdo meel cidlaa ilaahay ku caabudi jiray ayaa qolo ay doonayn inay karkaarka weydaariyaan waxaa loo soo adeegsaday qof dumara waxaa la yidhi ninkaasaan rabnaa inaad karkaarka weydaariso wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa wuu kugu maqay nin kasta oo khamriya cabihi wuxuu jecel yahay dadka oo dhan inay khamriya cab noqdaan nin kasta oo tuugi wuxuu jecel yahay dadka oo dhan inay tuug noqdaan qof kasta oo zaaniya wuxuu jecel yahay dadka kaloo dhan inay zaani noqdaan sababtoo ah ceebta isaga ku maqan ayuu rabaa in lala wadaago dadku ay magaca la qaybsadaan ruuxa haddii maskaxda iyo maanku ka lumana xataa magaciisa sharafta leh hebel la yidhaahda wuu lumaayo waxaa loo odhanayaa hebel waa majnuun hebel haddaad tidhaa kii waalaa baa lagugu sifaynaya kii waalaa marka ninkaas sheekha oo caabidka oo ummadihii naga horreeyey ka mid ahaa ayaa waxaa la qorsheeyey in haddii alla yidhaahdo laga soo dejiyo darajada cibaadada oo darajo hoose la keeno markay saasi dhacday gabadh baa la soo adeegsaday maal baa lagu bixiyey gabadhiiba waxaa lagu yidhi waxaad u tag wadaadkaasoo waxaan kaa rabaa in haddii alla yidhaahdo masalo diiniya aad noo xalliso inaad noo timaadaan doonayna wadaadkii mar haddii la yidhi masalo diiniya lagaa rabaa uu soo raacay gurigii baa la soo galay gurigu albaabo badan oo kala dambeeyuu lahaa albaab kasta markuu soo gudbo waa xidhaa markuu soo gudbo way xidhaa markuu soo gudbo way xidhaa ilaa marka dambe khaanadii ugu dambeysay sheekhii uu tegey waxay tidhi wadaadow bal qabso wax masalo ahoo diini oo aan kaa rabay ma jiro ee shakhsiyadaadaan duulimaad ku ahay waxaan kaa rabaa in aad naftaada isiiso markaas subxaana allah macnaha inaad iga sinaysataan doonayaa bay tiri markaasuu yidhi ma yeelayo markaasay tiri haddaad yeeli weydo intaan qayliyo ayaan ummadda ugu yeedhaya lay wadaadkiinnii waa kanoo guriga ayuu igu qasbayay baan ku odhan anigoo aan qaylin hawshaa qabo way igu adag tahay buu yidhi igadda kaasu riwaayaha hadday kugu adag tahay koobka waxaad ilmahan yar
المهن وقرع وحندوني إن وتاريخ ذا كبحه سيدا درت ذو حندوني إن أدشه سيفتينا ويوليبت كاساو حريمي نفي لهي أبو ريكو إن مايا وقاتل النفس النقر مايا ميكو قوات كاتي ها حتى بوحن كهربا إن أتكوب كخبرك أون عبته شيخي هو يقول حوالي إن أتسينيست يعني إن أد المهاي ركوك قصيص يعني إن أد بلقاء خمرك أعبت والله ما لا واحد كوسة هل بلقاء خمرك إن أد عبت ولقي خمر مو عبين كوب أشبتي وخمر الرسينة هو عبي لبس الضح دقيقة بو إسبدلي وذلك واسخ رامي مكاسول زد لي يقدر markaas ay ugu darto uu cabay asaadana ii kordhi way u kordhi soo hadana uu cabay dareenkiisa bawaatki miirkiisa bawaabax isagoon isugeyn buu haweentiina fuulay ilmihi yaraana waadilay dadna waa la ogaaday dawladdi ba soo qabatay waa la xiray waxa lagu xiray tiirkii markii tiirkii lagu xiray ba la yiraahdo ee dilkii loo diyaariyay أي إبليس لعنة الله عليه وهل كل الربيع أي وحولين أن كوجر قارم الدون سينتو استوصي وقداه يسوق الرقي أي وحوش أكتي إنه عاون كريه إنه إبليس هنا ومشي يجينا ويس السورة قابو يسوق صادق وحولين ما كلتها إن أنكو عاوي وأنكو عاون كراي فكاسو بدات كريمان تانو كباهي بدن إن لا يعاوي فكاسو وحولين وهاي هاي هذه الله كدغو واحد سمعين إيسا كلمة دعاء إلهي أبو رعاء إلهي فكان سير معه يكره فكان سير هذا بيجوا يا هني جاي سجود وما حان كل سجود هذا سوني عند تير ككحد حلم بيقول وحبه وش قال ركها هاي دقينا إن يرون إيه فورر صو فكان إيه فورر صتو وحانو اعتراب اعتبارنا يا إن إيه سجود بانو اعتبارنا يا يسقون وانم باهن إيمانك هنا وكقل عن يهي أنت سود دمي بساعد بده هيد قلي ضبطتنا قرتي بساء فوريه فرك بساء فوريه أيا ويش كينا الله سرك عن إمسات دمبي أو وين أو كي وجوين أشركم بالله ويهي بقول عن سبب كوجوين وحها الخمر خمر جاء وعبي أيا سبب توجوين أهل كجارس سيأتى روح ابن آدمي هذه عقلك الله ما أمره وحق الله ليوحي ملقائي شرف أولهاي وردنا ولقى الرحمية وسببت ما أنت عالمك وحق الله ليوحي سمد قفك ابن آدمي لها لو قرد لك روح ابن آدمي مركو مزمن الخمر النقض قرت إيمان ميل بيس قرد لك إيا يقين أوردن markii loo ogaaday inuu bila iimaan yahay inuu bila damir yahay inaa bila dareen yahay ayaa hadana waxa lagu yiri waxaan rabnaa inaad hadaad gabar tahay inaan nin iska dhigto hadaad nin tahay inaad gabar iska dhigto oo sumadii bina aadminaha oo dhan aad halkan iska dhigto laga raahamado wax allaali wixii sumad bina aadminaha oo dhan ayaa halkan dhig lagu oranaya ila marka dambe laga dhaadhiciyo نين نمتي ومحانه جندل باتا جندل ومحاتاي نين نواد أقبالي كرتا ناق نواد أقبالي كرتا وح الله لي وح سمدود ليضا هيبا مجرو نين متيد ناق متيد إسلام متيد قال متيد كريستان متيد وحبا متيد إنهم كالأنعام بل هم أضل سبيلا هل كان محابنا آدمك قارسيه بقول كي بسقال يا سقاشن ضدك أود وده جندلك إيوه نني الناقل عانتا وريان نايا ذا عدة أود وده أور نم بقول كي بسقال يا سقاشن وضدك مخدرات كاستعماله مخدراتكو وحي قفك بين آدم جا هوس مريان أسفل السافلين درجة بين آدم نما ويكرران درجة حيوان نما نوي هوس مريان بل هم أضل سبيلا إلهي باطل مامي أيجا حيوانك كهوسية مرهدو قفك بين آدمي بلا ضمير يا
مخدراتكو waa shayga kaliya ee ummadaha horumarka laga la dagaalamo ummadaha dawladahoodu ay feejigan yihiin waa hantida ugu badan ay ku bixiyaan mukhadaraadka ay ku bixiyaan si ay u ciyaaliyaan oo ay u xifdiyaan awooda iyo tabarta u soo kacaysa dayarta ummadaha hadii bahalka ay baahayso ama lagu soo fatihiyo wax allaaliye wax nololaha oo islaaxaysa ma jirto مخدراتكو دب بدن بي كليهم فردية قف أهان مخدراتكو دباته كو كينا بلش أهان الدبات فر بدن بي كو كينا لبدا قيب عدبا آد إيا آد بي مخدراتكو أبا بي إيان هدي قفك بنا آد ميقا أينو إيغنو شخصية ديسة لبدا دباته كو كينا وحال إلى مد قصيرة المدة مدة يرى قابان بي لجوكتاه لباتوين إن يرى قابان أهيستو مدنوا لباتوين أبدا الآبدين إيا مدة دير لجوكا قفق مخدرات استعمالا تغيير في الشهية قفق حاكونا عيا خلخ الباكا قرنا عيا وحياليه طبيعي قاها إلهي وكو أبوري مثلا وحاكا خلخ ليا هديالي habdiski dheefshiidka oo dhan uu khalkhalaya isagoo gaajoon ayuu dareemaya inuu dhareegsan yahay isagoo dhareegsan buu isdareensiinaya inuu gaajoonayo systemka dheefshiidka oo dhan baa khalkhalaya dadka qaarkood isagoon isogeyn bay saxaradu ka soconaysa oo shahiyadii iyo hadii Alla ila appetite-kii oo dhan baa qofka binaaadmiga ka lumaya waxna ma jecla waxna ma noco waa waxaan ku jiraa sawirka soo taagan way waxyaalaha si kooban ay u dhaxalsiiso waxa kamida al ariq waxay ka qaadaa hurdada soo jeed bay ku ridaa waxa kale oo ku keenaa mukhadiraadku ruuxa isticmaala in garaaca wadnihiisa uu mukhadiraadku siduu doono u maamulo isagoo fadhiya oo aan ordin oo aan dhibaato oo aan wax shaqeynin ayaa wadnihiisa garaaciisa wuxuu tegi karaa ilaa iyo 400 dheeraad wuu iska fadhiyaa waxa uu cunayaa ku keenaya taasina markaa waxay sababi kartaa xanuuno dhaqso ugu dhaca ama isagoo halka fadhiyaba in darabaad qalbiga inta yimaadaan uu halka ku nafduxo in badan dadka qeylaha diyaad la sheekaysto waxay kaaga waramayaan saaxiibkii oo la qayilayay oo darbiga saa ugu tiirsanaa oo qayilaya oo aan moodayna inuu nool yahay shoo mar haraabe ka tagto waa qaboobay marka waxaa sababaya haddii maadadan uu isticmaalay si qaldan uu isticmaalay ama si xaddaafa uu isma isticmaalay ama isagaba tabardarro naftiisa ku jirtay ay jirtay waxaa laga yaabaa ruuxii oon soo qadaynin ama isagoon quraacanin ama isagoo corruption maskaxeed ku furan yahay oo warwar iyo walaac ku furan yahay inuu haddana mukhadiraadka isticmaalo oo awooddii jirkiisoo dhan ay hoosayso dabadeedna uu wadnuhu xaddaafno iska celin kari waayo dhiigga haddii Alla ilaahdo sare u kacay reedna waxay keenaysaa ama inuu faalij ku dhufto ama inay dhimasho oo ku keento waxyaalaha uu ku keeno mukhadiraadku muddo kooban waxaa ka mid ah markuu ruuxu mukhadiraadka isticmaalo wuxuu dareemayaa waxoogaa farxada nafis buu dareemayaa wax yar waqti yar oo kooban kabacdi markuu waxoogaa yar faraxsanaado mukhadiraadku waxay ku kala duwan yihiin qaabka ay qofka bini'aadmiga ah ula dhaqmaan hal mid oo mukhadiraadka ka mid ah waxa laga yaabaa intaasoo nin oo meesha wada fadhida mid walba dabeecad gaara inuu u yeelo afar shan lix nin oo meesha wada fadhiya ayaa mid walba si gaara uu ula dhaqmaya waana maado keliya wada cunaya waxaa laga yaabaa ragga meesha fadhiya ama dadka meesha fadhiya mukhadiraadka isticmaalaya mid ka mid ah inuu hadal u fasaxo oo fadhiga cid kale uu diido inay hadashaba waa daruuriya maya hadal buu qubayaa hadalku ka xidhaya mid ahaan farxad buu gelinayaa
mid kalena yabaal buu ku ridaya mid kale kaadi un buu ka furaya midna kaadida buu ku dhajinaya haduu doono mid hamiga dumarka ayuu maskaxdiisa leeyahay waa u baahan mid kalena hamigu waa isla mid kaliyaba waxaa laga yaabaa intaasoo sifo inuu afraada ku qaabilo oo aanay isku wada dabeecadba noqonin waxaa laga yaabaa haddii qofku uu daa'imo mukhadiraadka in miisaankiisu xoog isu dhimo waxaa dhacdaa dadka had iyo jeer mukhadiraadka laasima wahsi buu ku abuuraa wahsi xagga shaqada ah hadduu shaqaale yahay ama wahsi xagga aqoonta iyo cilmiga hadduu arday yahay wuxuu awood u leeyahay markaa uu daanka ku haya mooyaane inta marka uu daanka ka baxo bahalkaasi ama mukhadaraadkaasi uu afka dhaafo ee uu laydha u baxo ee in yaroo dabayla ay ku dhacdo ayaa wuxuu keenayaa adduunka wixii warwar joogay oo dhanba qofka ku furmaya wuxuu ka warwarayaana ma jirto adduunyadu inay rugmayso iyo mashaakil oo dhan buu wehel uga dhigayaa warwar iyo walaac wax allaalii wuxuu ku xalliyana ma leh ragga qaarkood wuxuu ku abuurayaa dareen waad haraadan tahay ah haraad baa ku haya biyuu qaldhabayaa calooshii way buuxdaa wuu biyo dhabay carabkii iyo qoortii iyo hungurigiina way qalalan yihiin mar walba maskaxdu been bay u sheegaysaa waxaa la leeyahay waxaad rabtaa biyo biyaad rabtaa markuu cabana intan ma solayaa wuu gubanayaa waxaa intaa uga daran markuu sariirta tago ayaa hurdadiina way ka duulaysaa sariirtana waxaa ugu imanaya xayawaan aanu arkaynin oo takfi iyo wax la mid ah caawa oo dhan wuu galgalan marka uu galgasho caawa oo dhan ee aanu si raaxa leh u seexanin ayaa 8-9kiiba haddii alla yidhaahdo in yaroo hurdo aho wadaqarowo markuu seexdo isagoo daalan oo mukhadiraadkii uu cunayna jirkiisii uu ka baxay murqihiisii oo dhanna ay daaleen baa waqtigii shaqadu soo gelaysaa ama waqtigii tacliintu ay imanaysaa isma dhaqaajin karayo halkaa waxaa kaga imanayaa hoos u dhac dhaqaalaha uga imanaya horumarkiisii nolosha uu horumarin lahaa oo dhan baa hoos u dhacaysa markaasa waxaa ka baxaya wax allaaliya wixii ihtimaam horumarka nolosha oo dhan uu hamayn lahaa hamigii oo dhan baa dhimanaya sababta oo ah maskaxdii la shaqayn lahayd baa daashay xalay oo dhan wuu soo jeeday oo waxbuu la dagaalamayay waqtigii shaqadu markay gaadhana ma kici karayo waxaa laga yaabaa inta uu faraxsan yahay farxadda geliyey inay 2 saacadood ahayd ama saacad inta ka dambaysa wax dhib iyo hawl oo mustaqbalkiisa ku leh ayuu ku furayaa xataa intaa uu faraxsan yahayna wuxuu u furayaa bayj iyo telefishin khayaaliya oo inuu yahay milyaneerka adduunyada qorshaha uu dejinayaa inuu yahay qorshe aad iyo aad horumar loogu gaari karo ayuu ku furayaa adigaaba dadka ugu sito odhanaya in yar markuu bahalkii ka baxana wax allaalii wuxuu qorsheyaal dejiyey iyo fooqyaduu dhisay oo dhani ilaa waa fooqyo hawada lagu dul dhisay iyo mawjadaha iyagoo cidla un buu soo kacayaa oo aaway fooqii aan dhisayay aaway maxaankuna doonyihii aan rarayay aaway baacmushtarigii aan aasalaxay maba yaallaan oo habaa aan mansuura waxaa soo dhani waxay weheliyaan saacado kooban bay dadka mukhadaraadka isticmaala ay ku keenaan intaas waliba waxa weeye waa waqti yaroo kooban weeyaan haddii qofku uu ka hadhi waayo oo mashruuca uu sii wado mukhadiraadka dhibaabooyin waaweyn oo la noolaada abidkii bay ku keenaan waxaa ugu weyn waxa la yidhaha igtiaabka igtiaab waxaa looga jeedaa oo waxaana yidhaahdaa depressionka qofka bini aadmiga ah maskaxdiisii baa daalaysa maskaxdiisii markay daasho ayay isagii dib ugu soo noqonaysaa halkii kaala shaqayn lahayd maskaxdu ayay adigii kula dagaalamaysaa sababtu oo ah waxay weyday xaqii ay kugu lahayd oo dardaarankii rasuulkaa weydooba aad hareer martay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay ina liahlika xaq wa ina lirabbika xaq
وإن لنفسك حق فأعطي كل ذي حق حقه. إلهي حق بك وقل لي حقي سمري إهل كاغو حق بك وقل لي حق ودسي نفت أن حق بك وقل لي حق يدمري فأعطي كل ذي حق حقه. إن روح شيء كستو حق وقل لي حقي سسي وحني وحيديا مسكحدو هديات حق إذا أديدو وشيء كليه هدي كاهر تمادا عرض مارين كرين سومالي وحي ترهدا ورابد دالي dirti subalotaga hadaad maskaxdan eriyato aad halkama ka dhigi waydo marka daba aad isku soo kaarugaysa waalid daba aad lacaysaa falka iktiaba kugu imanaya iyo depression oo waxa weeye adduunyada oo dhan ayaa cadaw kugu noqonaysa amalkii iyo rajadii aad nolosha kala hayd oo dhan baa dhimanaya noloshuna waa amalka هذا هو رجاء الدنيا كالهين وحد كوفو داني نستشو رجب كومر دسنا وحكالو لغد نحل أمرك اللازمو وحيالان مخدرات القلق وحل إلى هذا دقنا شلعان دقنا شلعان أيا لغد نحل ما أنتو شقيه ليا لبما الموت بشقينا وكتغيا مثلو هدنه ليا هدنا وكتغيا guribu kiraysanaya hadana waa ka guuraya caynkan caynkan maryu ibsanaya laba maalmood buxnaanaya waa daadinaya waa wax weeyaan deganaan shalaan abadiya oo dhaqaalahaaga iyo noloshaada iyo horumarkaaga oo dhan la dirnaysa waxa kaloo laga dhaxlaa ruuxa binaadmiga ee mukhadiraadka laasima in tarkiiski qofka binaadmiga fikirkiisi oo dhan inuu bila miisaan noqdo فكر أن دجنين باقفك بين آدم جو يرانيا وحكلون لقد نحلا زيادة السلوك العدوان قفك بين آدم جو يرانيا الضبع عد ست قاشانا وحون يسكع ليا أو سنقلي بحي سابين عدو ويستاي أيو صورانيا وحورانيا هل كان محانك ولا ست الله يذكي أدون كورن بانيك يقول صوف ورانا هدي الله يراه ضو aniga hadii alla ilaahdo booliska caalamka interpolki ba aniga la igu soo diro dhij ba waxa igu jira jib yar bay aniga ay gashadeeno aniga un bay iga warayaano iyo daba socdaano mararka qaar kood wuxuu raayaa labada ruux halka taagan aniga hadal haya waxa laga yaabaa labada ruux intuu tago inuu gacan ba u geysto shaki uu shakisan yahay uu adduunyada oo dhan aaday kugu soo jeeda adduunyada oo dhan aaday kugu foogantahay أو وح كل صاحبه بالمشير الدنيا ذا مركزه كقبل الله يا حاسكيس لين يا هل كان يعرف تكتفى نوان مغلي يا هدلي يو وحي الله نوع عصام يلا نو شكيون هدي على كده أنتي وجود وين بوك شكي يا وحكلام مرك قارك وتكون على ضدك مخدراتك استعمالين لازمة وحلا إلى هذا جنون العظمة superiority complex wax la yiraahdo superiority complex waa cudur maskaxda ku dhaca oo nafsi ah psychology ah oo qofka binaadmiga ah oo isu qaadanayo inuu yahay madaxweynaha adduunka dhan maanta waxaan la soo shiriyay bush baan la shiriyay shalayna waxaan la joogay kii kale madaxweynaha caynka ah caynkan iyo caynkan wuxuu u haystaa adduunyada dhan ninka kalma mina wara kale waa isu qaba ama waxa ka dhaadacaysa inuu adduunyada maalka yaallo oo dhan isagu uu leeyahay waxa baabuur magaalada maraya isagaa leh waxa dukaan magaalada ka furan isagaa leh wuxuu isu qabaa milyaneer aan lacag badnayn waxa kaloo had iyo jeer dadku hadday laasimaan ba halka lagu yiraahdo mukhadiraadka waxa la yiraahdo xanuun la yiraahdo hallucination ama halwasa halwasa oo qofku laba ruux buu kala noqonayaa naftiisii baa laba ruux noqonaysa mid dhegaysanaysa iyo mid la hadlaysa mid dhegaysanaysa iyo mid la hadlaysa wuxuu leeyahay waa layla hadlayaa oo maxaa layla malgu leeyahay waxay leeyihiin wax laali waxaan qabanayo dhabay sii sheegayaano waxay odhanayaan waa ka faraha taagtaagaya waa ka hebel u tagaya waxa laali waxa uurkii qalbigaygu unbay ka ugaadhsanayaan oo haddii la yiraahdo aniguunbay iga sii warramayaan oo wax laali waxaan damacay iyo waxaan doono oo dhan way iga sii hordegayaan ama hadal baa ii baxaya
waxay ku leeyeen way caayayaan ayn kana ay leeyeen ayn kana ay leeyeen booranaya halwasa la yiraahdo waxana iska leh mukhadiraadku marka ay nugleeyaan maskaxda ee looga turi waayo maskaxda ee leeyla nahaar sida lagu wadaa darabaadka iyo dibaha lala dhaca maskaxda ayay adigana dib kugu soo jeedsanaysaayo wax allaaliya wixii ku rabshay oo dhameeyana ka talinaysa marka naf adiga kugu dhaaban oo kugu dhex jirta ma iska celin karaysaa iskama celin karta weliba xubintii ugu qiimaha badnayd markay dagaal kula qaadato waa maskaxdii maskaxdii marka lagaaga horeeyo ee iyadiiba lagu soo isticmaalo adigii maxaad samaynaysaa qalfoof baa tahay wax ma qaban karta waa inaad haddii alla yidhaahdo aada noqotaa oo nin isdhiiba ama dagaalama ama rabash kala sameeya aakhirkana xabsi iyo meel xunuun aad ku jirtay noqonaysaa marka dhibaabahaana waxa inta badan maskaxda ku keena waa mukhadiraadka waa xagga maskaxda iyo dareemaha waa inta aan kuu soo sheegay waxa weeyaan waa amraadii nafsiga ahayd waa dareemaha dhaawaca gaadha iyo fariimaha qaldan ee dib uga soo laabta ayaan hadda wax kaaga sheegay jasadkan naftan dhibban iyo maskaxdan aada rafaadisay jasadka ay ku dhex jirto lafteedu xanuunada caadiga ah bay u nuglaadaan markay maskaxdu daasho waxay u nuglaanaysaa xubnaha kale oo dhanna waxay u nuglaanayaan cudurrada waxaa suurtagal ah ruuxu haddii uu mukhadiraadka laasimo in noocyo badan oo xanuuna ah uu u nuglaado aanu iska celin karin ay ugu horeeyaan xanuunada wadnaha ku dhaca oo ay ku xigaan xanuunada sambabka asiiba oo ay ku dhacaan ku xigaan xanuunada alfashal alkalawi inay keliyuhu shaqadoodii ay yareeyaan oo ay keeni karto xanuunada beerka ku dhaca sababta oo ah beerku waa xubinta keliya ee xubin lamaanaysa aanay jirin waana xubinta ugu kartida badan leh xubnaha jirkeenna ee dadaalka weligeed ba iyadu ma joojiso ilaa ay dhimanayso kebidka iyo beerku shaqada isagu dadaalkiisa wuu wadaa waana filterka ugu horeeya ee jidhkaagu leeyahay ee wax allaaliya wixii sun ah ee jidhkaaga soo gala horta marka hore qabta beerku wax allaaliya wixii sun ah intuu qaban karo ayuu qabtaa wixii ka baawar weynaadana keliyuhu u dhiibaayo keliyuhuna bannaanka u saaraa labadaasaa iskaashada beerka iyo keliyaha ayaa waxay u taagan yihiin inay goor iyo ayaan ku difaacaan oo sun kasta oo jirka gudihiisa ka dhalata ama dibadda kaga timaada ayaga xakameeya haddii suntii ka tanbadato beerka marka dambe weel la buuxiyey oo biyihii laga buuxiyey haddii wax kale lagu daro wuu fatahayaa wuu sii daynayaa markuu sii daayo jirkii wuu qayirmayaa marka uu qayirmo waxaad arkaysaa ruuxii caddaan jiray ee quruxda badnaa oo qatar iyo boodh iyo haddii la yidhaahdo qiiq uu fuulay
كره حشيشة دي سيد السجارة كله دبي هاف كي كح كحجة كان كله ودي بيا وحالا جاي أبا كاني إنه شون سعد قبوا كسوه الرجع كله بعد مركو درير كيني ككليلو سقراسي ودرير ملاها يسوق ديلن وملاها ديال هذا يلا لقى ملاها أو وحول بقى يا المسكحي بين ما تشوكتوي مركو أفك الجليو درير كي كي كله المحان كورا دا كسور راعي حشيشة دا مركيبا شركة وحر راعي فايروسكي كيني جونسك وحلقة ياما روحانين ويسكم مدي حشيشة هيروين يا وحلا مدا هاف صو هاركي كلانا ينسكم مدو كم كهر يا وحلقة يبا عيدس بينو قبي كيلا بانا مركيبا وحسنا قاضي يا حنونك او حنونا دفافا بدن كوة وحا يعني عاوية ضدك المخدرات كاستعماله أي هذه الشيء بدن كذا سيفا فيه مركا أفراد شخصي شخصي مركا إنه أتحليلني روح كستو أو مخدر حنونا دا دقش ده إلا دائمة أو وقت دير لتشو غنا ويكو كينا حنونو قدر كاو استعمالي هرأون رادت كود الله أركنا ويكو كينا هذا بمجتمع لنول روحا مخدر كأ إبمن دوريها استعمالية دب إنتهل إقبال شعب الكوهايا دباتا إنتهل إقبال أمة الكوهايا ضد كان مخدرات كاستعمالية وحويان ويكون كنتا كو وحآد يا آد أبضنايا روحي دقنا شلعان مقبا إن هدو حاس يرير لها إنو رير كي بربريو أو ارتفاع نسبة الطلاق وحآد أبطة ضد كمخدرات كاستعمال وحا كبطة إني سيس هلا أبربرين كران قويسك هدي قويسك بربرنا وحا دعايا إن هدي الله يلاهدو المهينة أو ماشا يعني آبه وماشا كبحي إنه إسنا ونقضه محانكو لهذا إلما أنا أبالهين أدو بدن نبنانك أبوده بريبا وحان سمييي مركين ودنك سوق اللي صدحين سقاشنكي أفريا سقاشنكي انتا أيا وحا تلكو إيدا مقضي نمان دل يروه آدو تربضنا يو استيشن بوليس كهرقيسة دربيس سيحان شري ودنا نمانكي مغالا دا كسوه الرئي وحوغا أدونك هستي ayaan u dhaxmaray waxaan damcay markaa inaan dhaqan celin u sameeyo ila 4 caruuran ka xeyay cadaad leeyoon cid deganeen baan geeyay halkaas waxaan siray bal inaan dhaqan celin u sameeyo caruurtii waan la noolaaday waan wareystay waxaan ogaaday 3 kaliya aqoon ma aha caruurta aan ka xeyay 4 3 kaliya ayaa aqoon ma aha إلا شنا أبهودي هو يدود وين ولاين لكن كونا آفي أنت كلا دد أبهودي هو دود سفرن بهاي أنت كلا أوردن قيس بربوري بيك صورح بحين المها مركا وريركو ذا كي ما دو كونوا إيمانيا كون مركو إيما دو آفو بي أنت أولقب سنة ينو لشو ذا مخبارات بيكو حرين ميل يرد دنتي بي جينيان إيجا أو قرابة أو راشين كو جينيا إلا أنت عمر لقب سنة ينولش وحي راشين هلا وحي أدون هلا نسجنا ويحوي كسينيا إلا عمر كدم بي أي كل صون هذا إنه كم من نقطة كرا سيدا سيسو بعوينيا ساسيسو عفينيا بقول كي بس ديتا أبد كا وحي أهاين أبد أبوه ديه هو يدود إسفره وحي آفيين انت سو عرورة ويقريه ذي كسو صارين ضدك مخدرات كاستعمال مشاكلات كأي بلشدك وهي وحاكم ذا إن أبدي هاي شللك بابورتا أي قلان شللك بابورتا أي قلان وحي ديبو قصو نقوان إيسا بلشده وحلقيا واروحا شلك قلي مخدرات كاستعمالي شري إنه شل قالوا إنتو شل كي كبد بعده
markuu jeelka galo qoys dhan oo uu ka dhashay baa wuxuu ku keenayaa maalin walba qadada in loo geeyo, quraacda in loo geeyo, cashada in loo geeyo, dharka laga soo qaado loo mayro. Qof intaasoo qof oo bini aadmiya oo reerka wax ugu foognaan lahaa ama kaalin ka buuxin lahaa ayaa waxay ku mashquulayaan ruuxan siday u yacni u nafaqayn lahaayeen ama ay jeelka ugu hayn lahaayeen ee haddii alla yidhaahdo baahiyihiisa ay u buuxin lahaayeen. Intaa waxaa dheer weliba qaraamaadka iyo ganaaxaadka la saaro, isagii jeel buu ku jiraa waxba ma bixinayo, waa in loo maxaan ku dhahda qaraama oo mar walba baryo iyo haddii alla yidhaahdo hawl loo gala. Dhibtaasi waxay ku soo noqotay isagii hadda jeel buu iskaga jiraa oo iskaga raaxaysanaya, laakiin qoyskii uu ka dhashay iyo qabiilkii uu ka dhashay baa culays dhaqaale iyo culays nafeedba uu ka lumiyey. Bulshadii wax soo saarkeedii baa yaraanaya, waa qodob kale. Hadday dadka mukhadaraadka isticmaalaa tiro noqdaan, ogsoonow oo awooddoodii way inaga maqan tahay. Waad ku garab la'dahay, adigaa ku hiila ruux halkaa maxaanku yidhahdaa gidaarka fadhiya ee xabagta cabaya ee mukhadaraadka cabaya ee heroiinta loo soo gudbinayo, adigaa ku hiila, adigaa ku tolla, adigaa ku garabla. Wixii dhibaato uu geystana adaa ku qoolan. Haddii tuug la waayo inaad yarkii baa la helaa baa lagu odhanaya. Waxaasoo dhibaataa shacbigay kula soo noqonayaan. Mashaakil dhaqaale ummadda ku keenaan ahalkooda oo maalkan ay isticmaalayaan waa ibdaar iyo baabi'in. Ugu filaan lahaa ummadda inay booska buuxiyaan iyo waxyaalo kaloo fara badan oo aynaan tirin karaynin ayay shacbiga ula yimaadaan. oo ay ka mid yihiin xanuunadii aynu sheegaynay haddii Alla ka dhigo. Marka waxa lagama maarmaan ah, maadaama aanay ku koobnaanayn dhibaatada uu keenayo ruuxan mudminka ah ee mukhadaraadka isticmaalaya, waxaa laga yaabaa nin weyn oo haddii Alla ka dhigo intaasoo qoys mas-uul ka ahaa oo hawshooda kaga beegnaa isaga oo mudmin oo isticmaalaya waxyaalihii mukhadaraadka ahaa inuu xinjiri ku fakato markuu wadnihii aad u garaaco, dabadeedna shalal uu ku dhaco iyo faalij uu ku dhaco, oo 20 qoys ama 20 ruux ama 30 ruux oo mas-uul ka ahaa dhammaantood ay cidlaysa soo taagaan oo isagii ku mashquulaan, isagii laga warwaro oo laga fakero, halkuu isagu mashaakilka xallin lahaa ayuu noqday isagu mashkilad la xalliyo noqday. intee oo qoys baa markaa u dayacantay shakhsiyadiisaasoo keliya, sababtuna ay tahay mukhadaraadka uu isticmaalayey ee uu iska dayn kari lahaa ay tahay. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum. Maadaama mashkiladu ay sidaa tahay, mashaakilka ilaahay way nooga digay aan qofka bini aadmiga samaynaya kelidii ku gaar ahaanayna ay tahay, oo ilaahay lay wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dad yow ka hortaga oo haddii Alla yidhaahdo la dagaalama dhibaabaha aan ku koobnaanayn ruuxii sameeyey oo keliya. Ruuxa sameeyey oo keliya kuma koobna, way wada saamaynaysaa. oo ruuxan mukhadirka ah oo maxaanku yidhaahdaa isticmaalaya mukhadiraadka iyo maandooriyaha, aabihii waa warwaraya oo hooyadii baa warwaraysa oo hablaha uu la dhasho ugu badan kuwa warwarka oo dee maxaanku yidhaa caatifada ayaa warwaraya, walaalihii wiilalka ahaa la dhashay baa ka warwaraya, dunidii oo dhan buu warwar ku furayaa, caalamkii oo dhan buu wada kharibayaa oo caatifadu wada gelinayaa wada warwar ah. Marka haddii aan la iska kaashan siiba da'yarta haddaan loo tulin, oo hadda ayaamahan u dambeeya waayeelkan la hadlayaa imika xaafaddeennan waxaa aad ugu soo batay da'yarta bahashan nuugta xabagta da'yarta xaafadihii kaloo dhan waa laga soo caydhiyey. Maalmahan u dambeeyey waxaan ku arkayey caruur yaryar oo ilaa 18 jir 8 jir ah oo weli maxaanku dha dhalandoorsoomin, oo muuqaalkii iyo nuurkii ay guryahooda kala soo baxeen weli haysta, oo dharkii ay gurigooda kala soo baxeen weli aanu ka uskagin, oo hareeraha lagaga jiro waddadeenaasi saa u taxan yihiin. Haddii aan howlahaas iyo wixii la mida la iska kaashanin, wallaahi inaan guryaheennu nabad ahaanayn, guryaheennuna sidaa ku jiri maayaan
هورية داد كلانا سا أقبان مايان وحي مهم وايال كحافظه إنا يوحيسكو ويديان أو حدان وحكا للقبان كرينين سلدقان كودبور إنتو الله تقول الله إلا وروحا وحنا قلقبتو عروتا كالينا قلقبتو إنتا ساكوفي لنا هدي اللبابو وايال أمددك محام كورا هذا مسموع القول كي أي أدام قدان دا دا ما أنت مساجك بوشر دا قار بدني كوشر مايان ركاب بدني ركاب بدني بيكاب بدني بوي قافيان قيل الله روحان لا يهاي ورحافظه ويغيران تاي آد يا آد يا آد بالله يسوق صوت المامي حافظا تاد حورت أوردن هل كان على لدم عيا ورهوشة أن وحيسكوي دينه سي ينا أبد بعدان أبد كينو أبد بعده وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.